halkan oo asbeeska kala qaybiya degmooyinka xamar jajab iyo waaberi waxa ka dhacay shil gaar ah oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac shilka waxa sababay mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada kaasi oo kontroolku waayay ama fariinka soo goostay shilka waxa uu si gaar ah u saameeyay gaari nooca loo yaqaano homeyd oo dad si caway saarnaayeen iyo sidoo kale mootobajaaj iyo gaari sare oo isaguna halkan marayay gudoomiyaha degmada waaberi oo la hadlay warbaahinta dawan wuxuu sheegay in hal ruux uu ku geeriyooday halka dhaawaca shaksiyaad kalena uu jiro maanta waxaan u dhimay shirka gobolka awaalmuhim inay habeenkii afarta wixii ka dambeeya socdaan marka gawaaridaasaa sababtay marka insha allah kulli waa awaamiraa lagu soo saari doonaa dwaale sidoo kale dad shacaba oo la hadlay warbaahinta dawan waxay sheegeen in khasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac halkan ay ka dhasheen kadib markuu gaariga xamuulka ah fariinka soo goostay iyagoona baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadan in wax laga qabto dhacdooyinkan soo laablaabanaya ee sababa dhimashada dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinkan waxaa meeshaan ka dhacay shil baanaa meeshaan ka dhacay alxamdulilah kulley ummadaa meeshaan ku baaba'day kulley gaari weyn ah waxaan arkay moota bajaaj hoostiisa ku jirto oo dadkeedana meesha ay ku dhammaadeen aan arkay ishiiba ay qabatay iyo dad derbigaas gadaashiisa sii galeen oo maxallaha laga soo bixinaya arkay marka intaasay isheedi qabato walaal gaariga kulley uu soo socday waxa uu ku yimid gaari caasi ah iyo mooto bajaaj ah labo mooto bajaaj ah iyo hal gaari caasi ah arka aniga inta shilka meeshaan gaarigan weyn uu ku geystay iyo derbigaas weyn uu ku gubtay uu ku dumay indhahay waxay qabteen afar qof oo dhaawaca indhahay qabteen iyo dhimashona waa sii arkaayay laakiin askartaana soo raacteenaysay dowladda waxaa ka codsanaynaa inay arrintan wax ay ka qabato